maanta waxaan joognaa riigii gadhkoonfureed oo cilad ku timi, xagga deynabada ay ku timi, oo aan u keenay injineer, aan burca ka keenay. Waxaa dhacay abaar ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaar ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Olihii dhammaada ee dadkii baa dhimanayee, wixii dhigla uu kacaa. Olihii dhammaada ee dadkii baa dhimanayee, wixii dhigla uu kacaa. waxa weeyaan baahiyaad aad iyo aad u fara badan ayaa riigi ka dhiman. Waa weelkii xooluhu ay ku cabayeen oo aanu lahayn, waastooyinkii kuwii geela, waastooyinkii geela iyo kuwii adhiga intaba waa burbureen. Waxaanu lahayn taangigii kaydka ee biyaha loogu shubi lahaa habeenkii. Waxa kale oo uu u baahan yahay guryihii matoorku yaalay oo dayactir u baahan, stoorkii oo dumay oo aan dayactir marna ma helin. Waxa weeyaan waxqabad weyn ayaa meesha ka qabyaa. Soolartii oo aan shaqaynay oo fadhida, waxa weeye markaa ummad ayaa dul toban. Waxaan leeyahay anigoo ah biyotoorigii ceelka gadhkoonfureed, dayactirkaa waxaana looga qabto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa riigii gadhkoonfureed oo cilad ku timi, xagga deynabada ay ku timi, oo aan u keenay injineer, aan burca ka keenay oo runtii hagaajiyey. Runtii sidaa u ka warramay mas-uulka riigii gadhkoonfureed, riigan waxaa ka taagan baahiyaad badan oo runtii hadday tahay tawaangidii, hadday tahay soolar aanu lahayn, hadday tahay meelihii xooluhu ka cabayeen oo aada u yar oo qaar burbursan yihiin, maadaama xoolaha ka cabaya ay aada u tiro badan yihiin maanta oo jimcaha waanu ka fadhii kari weyn inay xooluhuna maanta dul tumnaadaan, riiguna xumaado. Markaas si degdeg ayaanu injineerka burca uga keenay. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo runtii isaguna riigani dib loo kiciyo, emergency loo kiciyo, degdeg ka ahaa qayb ka ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro adiguna qaybta aad ku lahayd. Runtii waxaanu aada ugu mahad celinaynaa dhammaan wasaaradda biyaha ka qayb qaadatay ceelal badan gobolka inay u kiciso. Runtii iyadoo aan dee boqolkiiba boqol dee baahiyaha ka jira ay ceelkana runtii ay u badan yihiin oo soolartu ka mid tahay, wasiir waxaanu ku leenahay si uga dhaqsaa badan, haddana cilada ugu weyn aad haysataa ceelkan wadda xagga deynabada iyo dabka, baytariyadii iyo deynabadii iyo wixiibaa iswaafaqda. Markaa wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad soolar ceelkan ku samayso. Runtii ceelkani wuxuu u baahan yahay taangi, waayo mishiinku inuu nastaabaa loo baahan yahay, oo taangi weyn oo westa oo dad xooluhu biyo lagu kaydiyo uu u baahan yahay. Markaa waxaan aad iyo aad maysagana wasiirka ugu mahadcelinaya wasiir Cali. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxaa waxta kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda.
Habshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.